waxa maalmahan baa waxaynu maqlaynaa murar u dhaxeeya siyaasadda iyo dadka xukunka isku haysta. Arrinta noocaas ah waxaa la gudboon dadka muslimiinta oo kula talinaya marka ay taagan tahay marka koobad inay diintooda ilaashadaan. Waxyaabaha dadka dambaajiya ayay ka mid tahay. Siyaabaha loogu dambaabana waxaa ka mid ah qofku war aanu hubin inuu tabiyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu cay iyo aflagaado inuu sameeyo oo dad uu caayo ama reero dhanba qofku inuu caayo. Xaaladaha dembaabka dadku ay dembaabaan, gaar ahaan carabka ay ka dembaabaan, ay aadka u badan tahay bay tani ka mid tahay. War ilaahay ka baqo oo carabkiina ilaashada, oo waxaan dan diineed iyo mid adduunye midna aan idinku jirin, ha ku dembaabina oo naftiina naar ha ku geynina. Arrinta labaadna waxay tahay, waxay noodana diinteenna marka laga yimaado nabaddeenna iyo adduunyadeenna inaynu ilaashanno, oo nafteenna, dhiiggeenna, cirdigeenna iyo wax kasta oo nabad looga baahan yahay inaynu ilaashanno ayaa inala gudboon. In badan bayna soo martay, waajibkuna waa inaynu ku cibro qaadanno dad siyaasiyiina oo xukum isku haysta oo isriixriixaya. Berriina aad arkayso iyagoo heshiisa oo iyagii garbaysa haysta oo wada qosliya, adigii xiiqsanaa iqaylinayay, mararka qaarkoodna gacanba qaadayay ama dagaal iyo fitno ku baaqayayna iyagoo cidla kaaga dhaqaaqay baad arki doonta. War dantaadu waxay ku jirtaa magaaladaada iyo deegaankaaga nabad inaad ugu noolaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caabudo. Inaad ka lahado ubadkaaga iyo dadkaaga aad u shaqo tagto oo waxay ku noolaan lahaayeen aad u raadiso inaad nabad ku soo hoyato oo reerkaagii nabadaad kula seexato. Nabad inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caabudo. Hadday fitna dhacdana, dad fara badan baa si yar oo fudud fitnada iyo dhibaatada ugu baaqa. Baashu markay soo socoto dadka badankood uma gartaan, markay jiidho ee cardaaduqaa ka dhigtay daba jeedisay gartaan. Waaqicuna taa uu tusinaya. Wasaciidu man wucida bigayri rasuuli nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka guuleystee liibaanay waa qofka isaga dhibaatadu intaanay ku dhicin dadkay ku dhacday lagu waaniyo. Raado war kuwaasi waxay sameeyeen ha samayn, waxaa ku dhacayaanu kugu dhicine. Waad arkaysaan maanta dhibaatada ka taagan deegaamada jaarka ah iyo dagaalada iyo fitnaga ka socda. Dadka muslimiinta islaynaya meel kasto ay isku leynayaanba, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka iska daayaan waa xaaraane. Muslimiin inay islaayaan ma banaana, oo weliba adduunyaa isku laayaan. Waana arrin ka mid a dhaqanka gaalada, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka in la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqan gaalo weeye. Waana arrin iimaanka ka hor imanaysa. Ilaahay dadka muslimiinta ha kaga baqaan ee dhiiggooda ay daadinayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa weydiin doonaa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina hanuuniyo muslimiinta dhammaan uu hanuuniyo, oo rabbi subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyo kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga inay qabsadaan, ay ku camal falaan, ay ku dhaqmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda ha isu soo dhaweeyey. Heshiis iyo nabad rabbi subxaana wa tacaala ha dhex dhigo. Fitnaga kuwa muuqdiya kuwa qarsoonba Ilaahay ay naga fogeeyo, dadka muslimiinta ha ka fogeeyo. Ilaahay nabadiyo deganaanshaha ha inoo sugo. Ilaahay ha inaga qabto cid kasta oo dadka muslimiinta diintooda ama adduunyadooda waxyeelaynaysa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, waalidkeennu uu dembi dhaafo, muslimiinta nool iyo kuwa dhintayba Ilaahay inuu dembi dhaafo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد.